محكمة سري ايه جمهورية الصومالي لان ايا كبيرو دي مقالة برعو دقيسيك الدعوة عقابة ورعفان كودو او كسوغود بي محكمة ها قبل كاي رعفان كاي قبل كتوغير دقيسيك الدعوة ها او ايه دي سنياشا الله هايستو ديلال كلادوان ايا محكمة وحا اي فردقان كونك شاي فردي بوحا فردقا محكمة او اهامي البابدو افرنايين ايا وحا كسو غيب غلي دقيسيك الدعوة ها عدي دانيني سي ايه كمي ده هيد بلشدة كودغان قبل كتوغير xeerilaalinta qaranka oo kamida waaxda garsoorka ayaa sida uu dhigayo oo godobka shariicada 4-aad farqadiisa labaad ee xeerka garsoorka waxa ay soo ogtay dacwadahii loo haystay dadka eedaysanayaasha ah ee ku sugnaa maxkamadda horteeda dhageysiga dacwada ciqaabta ayaa qarkood maxkamadda sare waxa ay ku dhawaaqi doontaa maalmaha soo socda kasoo qaadista dacwadaha ee maxkamadda sare oo ah waajibaadka loo igmaday doomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yusuf Ismaaciil Cali waxa uu ka hadlay shaqooyin kale oo kamid ah kuwa hawlaha garsoorka oo ay u yimaadeen gobolka Togdheer isla markaasina ay kamid yihiin tayeynta garsoorka oo loogu qabtay qaar kamid ah gudoomiyasha iyo garsoorayaasha maxkamadaha gobolada dalka tababar la xiriira tayeyntooda magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco gudoomiyaha oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisa kamid aha waa maxkamadii sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo hawlo shaqo u timid gobolka Togdheer saaxiib maxkamadda sare waxay aqaa ku gashay kiisas ciqaaba ilaa 4 kiis oo ah dilal loo haystay nimar rafcaaliyaana oo hore ay u soo xukumeen maxkamadaha hoose maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer iyo maxkamadda rafcaan gobolka Togdheer xukunsanayaashaas oo rafcaas soo qaatay yar kiisaskoodii dhageysanay weydiinkii goobjooga ahaa qareenadii rafcaaliyaasha iyo xafiiskii xeeraynta guud iyo dadweynihii dhageysanayay waana hawl caadi ah oo maxkamadda sare waqtiyaha li mudaysan ama xiliyo ay ku timaado gobolka Togdheer iyo gobolada kale ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ba waxa intaa noo dheer qaladaadka hawlaha garsoorka hawlo maamul oo kale la waajireen halkan gobolka Togdheer xaruntiisa waxa isna bilaa bishii 8-dii bisha ka socday tababaro la siinayay garsoorka gobolada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa guul garsoorka u soo hoyn doonta waa ku rajo weynahay wax badanna inay ka qari doonto gudashada waajibaadka shaqada garsoorka oo weliba la caawin doonta maaha garsooraha oo ku leeyahay xeeraadiyaha laftiisa roolka uu ku leeyahay cadaaladda daawad oogist isna way ka caawinaysaa in toosinta hawlaha maamulkuna waa ka qayb kormeerka maxkamadahana waa ka qayb waa sanad dabayaaqadii 2014 in hawlihii soo daadihinayay wixii ka qabyay awr si tira koobalayna in diyaar garowga hadii ilaahay ilaado sanadka cusub iyo diiwaanada cusub ee dacwada lagu qori doonana waa loo sii diyaar garoobaya hadii ilaahay ilaado Cabdi Casiis Maxamed Maydax Television ka qaranka ee Soomaaliland Burco